haddii lagu dhaha joogsa waad qaldantahay ad joogsan weydo de waad gar darantahay marka waaa weye in dhinac laga wada maro de laysugu tago ayaaba sharciyo waajibaa dhulboob ay isagaiyo madaxweynaha iyo gruuba ku xidan ay dalka hantidiisai ay boobayaan waxaas oo dhan shantaas sano way dhaceen markaa waxaan leeyahay madaxweynaha maanta sagaalka cisho u hadsan yihiin wadankan madaxweyne kama noqonaysid waxaana lagu oranayaa muuse عيد الحكومة يا سيد دلاد حكومة سانة ما شرتو قدومي ها قبل كم رودي حس بيجا معارض كوعد محمد آذن أحمد وما أنت تلفيشن كسي بيا مجال ذهر جسوا جور رمي أي أي لي هذا المال إنه ما دي شليت ولا ما دحونها سمار عبدي وكشيد يي سنة جورة دي أيضا كبولس كسماري لأن وحنو شقي قدومي هو إن مدحونا موسى بيحي عبدي أنا إن مدحونا هالسومالي لأن واقون صندون حسبيهان

doorasho e dalkan ha ka qabanin dalkana boqortooyo sidii dee boqortooyadoo kale nidaam ah ka samayso oo inta dee ka dhimanayso joog taasina waxa u suurageli weyday muuse waan u sheegayaaee maxamed siyaad barre oo dalkan awood milatari iyo mid dhaqaaleba haystay ayay u suurogeli weydey muuse siddeed bilood ayaa haddii uu wax maqlaayo gaal iyo islaamba la hadle waayo dalkeenna dadkii ugu sharafta badnaa hadday madax dhaqameed tahay oo intaasoo jeer erge galay iyo hadday tahay culummo iyo hadday tahay ganacsato intaba uu diiday waxaana dee muuse xitaa ilaahay buu diido ninku haduu qofku gardiid yahay waa nin dadka muslimkaa waxa qabta dee diin baa qabata waayo markii erga la galoergadu hadii laguudhaha joogso waad qaldan tahay ead joogsan weydo de waad gar darantahay marka waxaa weeye in dhinac laga wada maro dee layskugu tago ayaaba sharciyo waajibaba markaa muuse doorasho dalkan horta uu ka qabanayaa ma jirto taas way caddahay laakiin bal halkuu isagu madaxweyne ka noqonaayo ha sheego saddexiyo tobankii noofembar maanta waxaa ka hadhay sagaal cisho qorshahooda iyo waxay samaynayaan iyo waxa u yaaloo dhan waa wax diyaarsan weeyaan kow haddaan qodobo muhiima aan ka taabta waxaa ka mid ah dee inaanu madaxweyne noo ahaanahayn ilaan qarankan waxaa lagu dhisay muuse xoogna kumuu qabsan qoryana kumuu qabsaneh de wuxuu la tartamay faysal iyo ceru la tartamay

e koroonihii dalka ku dhacay coronairus adduunka oo dhan saameeyey sidii ay ugu feelgaroobeen xukumadiisu aanay waxba uga qabanin dhaqaale xumada dalka ku ba dalka oo dhan haysata mushkiladaha siyaasad xume ee wadankii ku habsaday saxaafadii oo la xidhxidhaayo xusbiyadii qaranka madaxdooda oo la xidhxidhaayo dadkii shacabigaahaa oo la xidhxidhaayo dhulboob ay isagaiyo madaxweynaha iyo gruuba ku xidhani ay dalka hantidiisai ay boobayaan waxaas oo dhan <simitation> shantaas sano <simitation> way dhacee intaana waxaanu dhowrana haddaan xusbiyada mucaaradka nahay muuse si nabadgelye ah doorasho ha u sameeyo ha lagu kala wareego laakiin <simitation> madaxweynuhu maanta wuu caddaystay shalay to sagaallabaatan guuradii ciidanka bilayska markuu ka hadlayay

meelahaa ku shiraya ee runtii odrhanaya wax qaranka ku lid ah dalka doorasha deegaamadeeda kama dhici karto oo uuu jeedo muuse beeshii maalintii dhaweed ku shirtay burco runtii de markuu hadalkaa leeyahay uu leeyahay qarankay wax yeelayaan de muuse de qarankiiba isagaa kala diran mar hore siddeed bilood baan lahyn muuse qarankaa kala diran kadaa doorasho qabo muuse isagaa qaranka kala diraya waanu kala diray waxaan leenahay markaa adaannahay xusbiyada mucaaridkaanagu qorsho weynbaa noo yaalla madaxweyne nooma ahaanayo saddexiyo tobanka noofembar waa madaxweyne ma maahaanamuusu ahaanaya dalkanna xusbiyada mucaaridkii dowlad kumeel gaada oo doorasho gaadsiisay ku dhawaaqi doonaan beelaha uu leeyahay runtii n waxan ay leeyihiin deegaamayadeeda doorasha kama dhici kartana muusa gacantiisa tan ku sameeyey inay beeluhu shiraan oo dhawaaqa noocaasi ka soo baxaan muuse shirkii maalinti dhawoodu waan hambalyeynana waaa beel kliya markii dambe waaababeeshaasi ku martiqaaday beelaha somaliland oo dhan madax dhaqmeedkiisii ayaa xitaa oo muuse ayaa u diiday waad arkaysaan saldaankii guud ee beesha habar awal iyo mujaahidiintoodii iyo odayaashoodii inay sirka ka qayb galeen muuse waa gardiid baarlamaanka maalinti dhaweyda ada ogeydeen e saddex iyo soddonka xildhibaan ay baasgareeyeen maalintii dhowey taloo xeerkii waad ogeydeen intu ka shaqeeyey ayaa guurtaida dhexdiisa lagu runtii ay a

t dowladdii axmed siiraayo weliba isagoo guddoomiye kuxigeenkii xusbiga ah intuu ka shaqeeyey deegaamo gabiile hoosimaada uu yidhi doorasha kama dhici karto odayaasha odayaalka hadshi markaa muse isaguu waxa maalintaa isagu gacanta ku haystbu arco yaaana marka waaan leeyahay madaxweynaha maanta sagaalka cisho u harsan yihiin waddankan madaxweyne kama noqonaysid waxaana lagu odrhanayaa muuse cid aad xukumaysa iyo dal aad xukumaysaana ma jirto bal markaa oo heega halkaad adugu kumayso waxaan ku leenahay hadii aad sideeddaa bilood waan iyo tale iyo tusaale wax wal oo lagu siiyo aad qaadan weyday halkaad gaadhsiiso umbaa la gaadhsiinayaaye madaxweynaha sagaalkacisheuasanyihiin waaaku ley xamil oo waxba ha ka gubanin tallaabooyinka ay qaadi doonaan xusbiyada mucaaridkii dalkanna waa la badbaadinayaa waana lagaa badbaadinayaa waxaa carabka kale ku dhuftay muse commissonka commisshonku kuma dhacaan doorasho madaxtooye mooyaane ina mid kale idhaahdaan waanu qabanaynaa maba ali suuragalba maaha commishonku waay qaban karaan doorasho madaxtooye kelya ayaabanaaaomiso halaaabuutay doorasho madaxtooyiba aban karaa doorasho kale qaban karaan maba jirtaba

marka waxaan ku leeyahay muusow halkii aad gaadhsiisunbay bahashu maraysaae bal halkay de ay biyodhigatayeegi doonnaa saddeiyo tobanka noofembarna in badan baa lagu celceliyey dalkan madaxweyne ka noqon maysid musaad noqonaysa dadkuna waa in lagaa badbaadiyo oo runtii dowlad kumeel gaara la dhiso ayaan insha allahurajeynenaa waa maxamed amed cabdilaahi maxamed xudayfi iyo amadaric b